aniga iyo koox arday oo gaaraysa ilaa 10 ayaa waxaan ka imid iskuul ku yaala magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Marino geeska badda Afrika. Waxaan imidaadaa iskuulkaas buuqta. Marka aniga iyo arday gaaraysa 10 ayaa abaaro markay saacadda 6 saac ayaa iskuulka nagala soo sigaayay. anagoo hayna wadada oo iskuulka ka timaada aadana ilaa iyo laamiga weyn ee aada tikada isaga jirta ayaa waxaan maqalnay mar quraankaana gaaray wadadaasi wado yaroo cusub oo la dhisaayo anagoo marayna ayaa mar quran waxaa maqalnay dhagahiina iska war heleen jug weyn oo qarax ah. anagoo markaasi xitaa jihadii naga dhuntay oo aana garanayn goobta ka dhacay meesha ku dhacay ilaa markii dambe ardayda laga saar ay noqdeen kuwa yacaysanadoomo hadba arin walbaba nafsadiisa ula carara oo aniga sow ka ahay aniga saddex kale oo saaxiibaan lahayn isla socnay markaasi xitaa ay noqotay inaa hal meel hal go-aan wada qaadano oo aan soo hal meel ka wada jiro. marka qaraxa meesha ka dhacayna hadee kulka anaga ka nimidna dee qofkii Kismaayo joogo garanayan baa garan kara musaafo yarun bay isku jiraan oo waxba aan ahayn. marka saaxiib waan maqalnay aniga hadda wax yani aan ku kala cadeyn karo dhimasho iyo dhaawaca ma garan karo oo weligeed hadda aan soo saari ma jiraan. laakiin baaris dheer kadib markaan sameeyey aan dadka qaar weydiiyey iyo dad kaloo xog ogaal oo isla markaa aniga meeshii ka dambeeyo tagay waxaa jiraan dhaawacyo iyo dhimashooyin badan oo halkaas ka dhashay qarnkaasi. ilaahay hadda qaarkeena waxa weyaan way socotaa xabadaha socda oo weliba laleeyahay rag qaar oo haybadooda la gelinaya hotelka gudaha u galay qaraxa kadib kuwaasoo ilaa hadda ka dhex dagaalamaya. waa garta marka waa u dhaweyd goobta qaraxa sida aad barbilowga wareysay aad ku sheegtay sikriye. marka adinku ardaydiina imisaad ahaydeen marka aad goobta qaraxa agaarkiisa maraysen? saaxib ardada wadada isticmaalaysay horto tooleyo way kore u dhaafayeen, laakiin anaga waxaa jirtay arday gooniya oo ka socda kuwaasi oo isla socno markaasi waxyaabo kale oo qaar taasoo inaga dhexeeyo markaasoo aday si gooniya iskula soconay mar si gooniya aan iskuulkana iskula soo baxnay. marka inagaas waxaa jiray arday kaloo inagu horeysay wadada markaasi nabada ma aqaan inay ku dhaafeen in kale oo inagu horeysay wadada isticmaashay, laakiin inta aniga ila socotay aniga 10 ku ahaa dee inteenanana wax hadda oo dhibaatooyin soo gaaray ma jiraan. dugsi markaan maqalnana dee nin walbaba meeshu u dhow naf ka raadin karo oo kala baxsan karo kala baxsaday waaya. marka goobtu saxmadeedu iyo shaqadeeda iyo ardayda maraysay marka aad qiyaasto muuqaal guud bal sikriya naga sii bal muuqaalka guud ee goobta wax ka dhaceen marka aad eegto, maadaama aad si aada u agdhaweed goobta la weeraray ama qarax uu ka dhacay. saaxib goobta horta waxay ahayd goob hotel ah oo mashraadeedan oo aada iyo aada yacni u sarisay, waxaana kaloo ka og dhabaa goobo maqaayado iyo wadooyin dhowr oo aada dadku isticmaalaan ay weli jireen oo halbowlo ah sida laamiga oo kale oo hoteelka afka hore uu saarnaa. marka goobta sidaa ayay ahayd waaya. marka ardadiini iyo bal wax aad maqashay dhimashay dhaawac ma jiraan ilaa hadda? wallaahi sida aniga la ii xaqiijiyey dad ay ii sheegeen arday way jiraana laigu yiri, laakiin aniga hadda wax aniga dhehiga aan soo saaro ku xaqiijisa ma jiraan. laakiin dad oo igu yiri oo aan weydiiyey ardayda meesha ku jirtay waana macquul marka si loo eego wadadaas halboole marka koowaad dad sacabkulka laga yimaayo arday ayau ahayd oo inta badan isticmaasho. waa garta marka muuqaal guud bal xaaladda Kismaayo hadda hoteelka la weeraray ma lagu jiraa weli xabadda ma socotaa mise weli wa ay joogsatay sikri? kula hadlayo xabadda si goosgoos ay hoteelka ugu dhaceysaa oo sidii hore ma ahano hadda si goosgoos ayay u dhaceysaa marba marka ka dambeysa waxay usii noqotaa mid sii dhiciisaysa. aniga iyo koox arday oo gaaraysa ilaa 10 ayaa waxaan ka imid iskuul ku yaala magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Marino geeska badda Afrika. waxaan imidaadaa iskuulkaas buuqta. marka aniga iyo arday gaaraysa 10 ayaa abaaro markay saacadda 6 saac ayaa iskuulka nagala soo sigaayay. anagoo hayna wadada oo iskuulka ka timaada aadana ilaa iyo laamiga weyn ee aada tikada isaga jirta ayaa waxaan maqalnay mar quraankaana gaaray wadadaasi
wada yaro cusub oo la dhisaayo anagoo marayna ayaa mar qura waxaa dhigahayna iska war heleen jug weyn oo qaraxa anagoo markaasi xitaa jihadii naga dhuntay oo aan garanayn goobta ka dhacay meesha ku dhacay ilaa markii dambe ardayda laga saar ay noqdeen kuwa yacni kalsadoobo hadba arin walba oo nafsadiisa ula carara oo aniga sow ka ahay aniga saddex kale oo saaxiibaan aynu isla socnay markaasi xitaa ay noqotay inaa hal meel hal go-aan wada qaadano oo aan soo hal meel kaxooda jiro qaraxa meeshu ka dhacayna hadee kulka anaga ka nimidna dee qofkii kismaaliil joogo garanayo unbaa garan jira musaafo yar unbay isku jiraan oo waxba aan ahayn marka saaxiib waan maqalnay aniga hadda wax yacni aa ku kala caddeyn karo dhimisho iyo dhaabaca ma garan karo oo ureyga hadda aan soo taari ma jiraan laakiin baaris dheer kadib markaan sameeyey aan dadka qaar weydiiyey iyo dad kaloo xog ogaal oo isla markaa aniga meeshii ka dambeeyo tagay waxaa jiraan dhaabacyo iyo dhimashooyin badan oo halkaasi ka dhashay qarkaasi ilaa hadda qaarkeena waxa weyaana way socotaa xabadaha socdo oo weliba laleeyahay rag qaar oo haybadooda la gelinaya hotelka gudaha u galay qaraxa kadib kuwaasoo ilaa hadda ka dhex dagaalamaya waa gartay marka waa u dhaweyd goobta qaraxa sida aad barbila ugu wareysay aad ku sheegtay sikriye marka adinku ardaydiina imisaad ahaydeen marka aad goobta qaraxa agaarkiisa maraysen saaxib ardada wadada isticmaalaysay horta tooleyo way koray u dhaafayeen laakiin anaga waxaa jirtay arday gooniya oo ka socday kuwaasi oo isla socno markaasi waxyaabo kale oo qaar taasoo inaga dhexeyo markaasoo adiga si gooniya iskula socnay oo si gooniya aan iskuulkana iskula soo baxnay marka inagaas waxaa jiray arday kaloo inagu horeysay wadada markaasi nabada ma aqaan inay ku dhaafeen in kale oo inagu horeysay wadada isticmaashay laakiin inta aniga ila socotay aniga toban ku ahaa dee inteenanana wax hadda oo dhibaatooni soo gaaa ma jiraan dugsi markaan maqalnana dee nin walbaba meeshu u dhow naf ka raadin karo oo kala baxsan karo kala baxsaday waya marka goobtu saxmadeedu iyo shaqadeeda iyo ardayda maraysay marka aad qiyaasto muuqaal guud bal sikriya naga sii bal muuqaalka guud ee goobta wax ka dhaceen marka aad eegto maadaama aad si aada ugu agdhaweyd goobta la weeraray ama qarax uu ka dhacay saaxib goobta horta waxay ahayd goob hotel ah oo mashraadeedan oo aada iyo aada yacni u sarisay waxaana kaloo ka ognabaa goobo maqaayado iyo wadooyin dhowr oo aada ee dadku u isticmaalaan ay weli jireen oo halbowlo ah sida laamiga oo kale oo hoteelka afka hore uu saarnaa marka goobta sidaa ayay ahayd waya marka ardadiini iyo bal wax aad maqashoo dhimashay dhaawaca ma jiraan ilaa hadda wallaahi sida aniga la ii xaqiijiyey dad ay ii sheegeen arday way jiraana laigu yiri laakiin aniga hadda wax aniga dhehiga aan soo saaro ku xaqiijisa ma jiraan laakiin dad oo igu yiri oo aan weydiiyey ardayda meesha ku jirtay waana macquul marka si loo eego wadadaas halboole marka koowaad dad sacabku marka laga yimaayo arday ayau ahayd inta badan isticmaasho waa garta marka muuqaal guud bal xaaladda kismaayo hadda hoteelka la weeraray ma lagu jiraa weli xabadda ma socotaa mise weli wa ay joogsatay sikri kula hadlayo xabadda si goosgoosi ayay hoteelka ugu dhaceysaa oo sidii hore ma ahan oo hadda si goosgoos ayay u dhaceysaa marba marka ka dambeysa waxay usii noqotaa mid sii dhixiisaysa